dinaabolna maxamed saxaafada jamhuuriyadda Soomaaliland intii nila joogtay intii naga maqan waan salaamayaa shirkayga jaraa'id aniga gudoomiye ku xigeenka gobolka Buurajeex magacayguna yahay Wiil Cabdi Jaamac hadoonayna kaga hadlo saddex qodob oo yaryar ilaahay idinkii qodobka koobaad waxa weeyaan xaaladda guud ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland xaaladda guud waxaan ku soo koobayaa uun nin ragana uu ogyahay nacasna loo sheegi maayo xisbiga kulmiye iyo xukuumadda maanta joogta waa fulo nabadiida waxnay naga celimay soo dhag iyo dhabankaasa laynagu dhufto cabashadeenni baa badatay gardarre iyo turtuur dayn maayaan hoggaanka maanta jooga waxaan aaminsanahay in lagu guuldaraystay oo waddankan ay hoog iyo halaag fara badan geliyeen dagaallo sokeeyo geliyeen dadkii isnacsiiyeen dalkii kitaabka qur-aanka ah loo mariyey ee ahayd sinaan iyo cadaalad inay ku maamulaan ay sagaal geedi kala rareen oo aynu arkayno runtii inaynu oog ku soo ururnay qarankeennii looga baqanayay garoowe inay qabsadaan baa oog lagu soo ururiyey markaa kulley qaranka kaftanka waa ka xidhan yahay iyagaana inaga xidhay maantana anigu runtii mayhi dadka xaqiiqda ka lexleexda inta ilaahay iga garansiiyo asaan u ogahay wadkayga goorta ilaahay ugu talagalay inaan dhimanayo ayaana runtii runtan uga gabanin waxaan aaminsanahay rabbi iyo rag ku beenaya mooyaane xukuumadda maanta joogta iyo hoggaankeedu habeenna inaanay ku talagelin dalkaa inay doorasho ka qabtaan balse waxaad moodaa toliyo taagla'aan iyo itaali ay waayeen inay iminka doorashada ay ku khasban yihiin oo meel ay uga baydhaan ay garan laayihiin waa magacay doonaan ha u bixiyaan masabkay doonaanna ha soo isticmaalaan waddankan doorasho in laga qabta waa khasab maaha runtii wax la isbaryayo haddii dee la doonayo Soomaaliland inay sii wada jirto oo ay wada joogto waynu ogeyn doorashooyin dib u dhacaa dhibtii ay nagu keeneen waynu ogeyn muranku dhibtii nagu keenay ciidankii baa la laayay qarankii baa jabay waxaan oo dhan cid baa sababsatay ciddii sababsatay maantana inay halaag iyo masiibo runtii aan aaminsanahay Soomaaliland inaanay ka soo kabanin in cagaha loo geliyo anigu runtii aad baan uga digayaa qodobka koowaad kaasaan ku dhaafaya xaaladda guud ee qaranka oo aan aaminsanahay ilaahay inuu naga samato bixiyo saymaha iyo silaca kulmiyeena baday qodobka labaad waxaan jeclaan lahaa runtii inaan kelmad ka idhaahdo gobolka Buurajeex waxaa jirta xumad aad iyo aad runtii dadkii farabaas ugu haysa intii ilaahay ugu talagalay waa ku dhimatay intii kalena waa jiiftaa wasaaraddeennii caafimaadku meel allayaalo meel ay ka dhacday lama hayo waxaynu ognahay xumaddaas isbitaalka guud ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa ku yaalla gobolka Buurajeex baa runtii meelaha loogu adeego dadka ugu wanaagsan isagana adeeggiisii runtii aad baa looga dayrinayaa wasaaraddii waxaan ka mas-uulkahay in dawarkeedba lama hayo waxaan aad uga warwarsanahay gobolka Buurajeex degmooyinkiisa ka baxsan caasimadda maadaama aynu arkayna caasimaddii dalxumada iyo silica ka taagan waxaan aad uga warwarsanahay dadkii deegaamada runtii nagu xeersan deganaa oo aan aad uga warwarsanahay xaaladooda iyo cidda u xil qabta waxaan baaq u soo jeedinayaa wasaaradda caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland oo aan leeyahay war dadkan iyo dalkan idinkaa ka mas-uulay ilaahayna idinku idinka xisaabtami doonaa ummaddaasi in loo gurmado u baahan tahay oo runtii gurmad dowladnimo loo fidiyo wasaaradda caafimaadkana intaasaan odhan lahaa waxaan ku soo gabagabaynayaa runtii shirkayga jaraa'id ilaahay fadligii waxaan odhan lahaa si dadkan iyo dalkan walaalnimadiisii iyo midnimadiisii iyo wadajirkiisii iyo geedi socodkiisii iyo hiigsigeennii iyo hibeladeenni aynu u soo ceshanno waxaan anigoo waddani ka wakiila aan shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland aan ka codsanayaa inay codkana siiyaan maadaama aanu u wadno hogaamiyahayna hogaamiye layliya hogaamiye aan faraha dhiig sokeeyo weligii la gelin iminkana aanu qacmihiisa dhiig ka qubanayn ayaanu wadnaa hogaamiye ku calaamadsan wadajirka iyo nabadaynta iyo dulqaadka Soomaaliland baanu wadnaa waxaan halkan kelmad kaftana ku tuurayaa ninka leedhaa xilif wuxuu yidhi cerra uu hurdaa waanu qoslayaa buu yidhi runtii waxaan leeyahay hadduu cerra hurdo dee iska shaqayso hadduu qoslayana maxaa kaa qaylisiiyaba weydiinayaa markaa kolley soomaalidu waxaa la yidhaahdaa libaax nin ganay iyo nin galaday ba waa ogyahay
xilif kelmad baa runtii aan cadaynteed u hayaa wuxuu yidhi in waagii xisbiga kulmiye oo uu isruti golaha dhexe ku jiray ee maxamed kaahin iyo muusabix ay dibad joog ahaayeen ayuu xilif oo ay isticmaalayaan niman saraakiil oo xisbiga kulmiyey ayuu qanjirka ka gugujiyey ninka la yidhaha maxamed kaahin deetana ina bixi baa kelmadii wuxuu yidhi maxamedow xinif waxba calool xumaha u qaadeen berri baynu isticmaali doonaa maantana waa laynoo isticmaalay marka kolley xinif dee wixii madaxweynuhu sheegayey buu ku jiraa waa in la isticmaalayo inaasaan kusoo gebagabayn lahaa wixii su-aalaad weydiinaysaan gobolka sool waa maqan yahay waa runta dee qoladii kulmiye ee loo dhiibay xukunka ayaa kolley dee ka tagtay oo iyagu ku maqan yahay gacantooda annagu laakiin waxaanu aaminsannahay caqligii kulmiyihii hore ku shaqayn jiray maaha kulmiyaha imika jooga kulmiyihii axmed siraay madaxweynaha ka ahaa caqligii uu ku shaqayn jiray baa nala jooga waxaanu aaminsannahay in waddankan lagu wadi karo isu tanaasul isdhegaysi iyo sinaan iyo cadaalad shacabka reer sool runtii waa shacab soomaalilana markay yidhahaan war maxaana lagu dilay yaana dilay ma xukuumaddan soo qabanaysaa maasacaagalayda iyo cashabarida dadka ka ganacsanaya miyay qaban kari weyday dadka sool inta afka lasoo duubta lagu leynayo sideed dhimashaa loogu daray ciidankoodii baa loo isticmaalay waad ogeeda wixii ka dhacay meesha wixii uu ahaa ciddii sababtayna waantaba cidda joogta marka waxaanu toolaynaa inaanu caqligii cali khaliif kale lagu keenay allahu naxariisto ee xagla toosiye lagu soo qanciyey ee intii la midkahayd lagu soo qanciyey caqligii baanu doonayna inaanu ku shaqayno inaanu u tusno inaanu nahay dad walaalaa dal dad dalka iyo dadkaba wada leh dal ay wax badani ka dhexeeyaan baanu doonaa inaanu noqonno soo waanaanu sugaynaa ilaahay idinkiisa xuduudihii soomaalilan markaanu ku guulaysano qaranka jumhuuriyadda soomaalilan waxaanu u sugaynaa weliba annagoon dhiig daadin ayaanu sugi doonaa annagoo laakiin nabada oo dalka iyo dadkuba ay wax wada leeyihin baanu gaari doonaa ilahay idinkiisa dee horta kolley taasi shir dambe iyo hawl dambe u baahan tahay laakiin anigu waxaan cod dheer ugu digayaa xukuumadda jamhuuriyadda soomaaliland hadday isku daydo in doorashada ay farafarayso oo shakhsiyan anigu aan aada u aaminsanahay nimankaasi inaanay soomaaliland ka dambayn doonin ayaan anigu aaminsanahay ilaahayse ka qaban karaa wuu jiraa wuu joogaa horena wuu jiray dibna wuu jiri doonaa marka anigu shakhsiyan runtii aanoo dareenka xisbiga runtii iminka kuu gudbinayn haddana waxaan aaminsanahay dee dalkan iyo dadkan ina bixiye ina kahin ma laha dad baa le ummad baa le fooqaq baa laga dhistay malaayiin baa la gashaday ummad baan meel kaleba garanayno soomaaliland u garanaysa marka kolley dadkaasi way iska qaban doonaan gacmaha dulmigee doonaya dalkooda inay dumiyaan horta niyahow barnaamijka buurta waa la soo celceliyey la soo celceliyey amba ina biixe ha ahaato amba ina kaahin ha ahaato amba waxa la maca ah ahaato ee wasiirada sheeganaya aad bay u soo celceliyeen inay kelmadda aada u buunbuuniyeen annagu ka xisbi ahaan runtii shaqo kumaanaa lahayn maanaa gelin maanaa dirin maanaa masaarifayn maanaa taageersanayn runtii annagu xisbi mucaarada baanu ahayn xisbi taageerayaashiisii meydkooda la waray baanu ahayn xisbi taageerayaashiisii la dhaawacay baanu ahayn xisbi loo adeegsaday sirdoonkii qarankaanu ahayn xisbi xoog iyo xeelad wixii la isugu geyn karayay qaranka lagu difaaci lahaa loo adeegsaday baanu ahayn xisbi aada dhib badan la mariyey ayaanu ahayn haddana annagu intaa sabir baanu kaga soo gudubnay dulqaad baanu kaga soo gudubnay daljeclaysi baanu kaga soo gudubnay waxaanu doonaynay dalkan iyo dadkan in laga badbaadiyo gacmaha calan casta tii baananu ilaa iminka ku jiraa laakiin adeer arrintaa aanu intaan ka ogahay waxa keenay runtii soomaalidu waxa la yidhaha hadalka qofkaan run ka sheegnay been buu ka sheegaa arrintaa intaan ka ogahay waxa keenay saluug fara badan oo xukuumaddu samaysay amba dadkii shacabka ah ee masaakiinta halkaa lagu laayay ha ahaadaan amba dumarkii saraakiishu ah halkaa ku qaawinaya inay ku laaglaagayeen ha ahaadaan dee rag la xiniya taabtay baa keenay dee tan uun may ahayn waad ogeydeenoo boor ama jahad baa ka jirtay oo halkan kulmiya markii uu xisbiga wadani waxaan ujeedaa in udub ay talinaysay dee dilkii halkan seemaale dadka lagu gowrgowracay baa raggii lagu eedeeyey way joogaan oo xisbiga kulmiyaaba dee xilligaaba lagu eedeynayey inay cigaal qolo jabhada jirto ku kacday marka soomaalilan mar kasta oo doorashada iyo wax heshiiska lagu yahay muran la geliyo dee way jirayaan caadifada iska kacaa
waana laga heshiiyey runtii waxaan jecelahay markii wixii haddii laga heshiiyeyna soomaalidu waxa la yidhaha gardaneeda nuqnuuq baan nacay waxaan jecelahay waxaa mar haddii laga heshiiyey oo aynu danka raacnay in dantaasuun lagu wada socdo ilaha dinkiisa arrintan waxaan oon lahaa uun arrinkii ku runi madaxweynahaan.